habeenimadii xalay waxa uu xisbiga kulmiye munaasabad soo dhaweyn u sameeyay taageerayaal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani. munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka New Burco ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xubna ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland, mas-uuliyiinta iyo guddida ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer. waxaana ugu horreyn baalkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha ka soo baxay xisbiga wadani isla markaasina ku soo biiray xisbiga kulmiye. mustaqbalkeena iyo mustaqbalka caruurteena, mustaqbalka caruurteena wuxuu ku jiraa Muuse Biixi Cabdi. mustaqbalka caruurteena wuxuu ku jiraa Muuse Biixi Cabdi, ninka xamar inagu wada mustaqbalkeena maaha. ahaana golaha dhexe ee xisbiga wadani, waxaan caawa halkan doonayaa inaan ka caddeeyo inaan dhammaanba wixii xisbiga wadani aan u hayay aan halkaa dhigo sababo jira awgood. waxaanan ku dhigayaa markaan ogaaday xogogaal u noqday siyaasadda uu ciro ku wada wadanka, waxaan go'aan ku gaadhay inaan dhammaanba wixii aan xisbiga wadani u hayay halkan aan dhigo. Soomaaliduna ninkaay adhiga ku aamini weyday geela u dirtaabaali, ninka 28 xildhibaan maamuli kari waayey 4 milyan siduu ku xukumi karaya. xubno ka mid a guddida kambeynka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda soo dhaweeyey taageerayaashan. xisbi xaakimku kaa mustaqbalka waddanka iyo mustaqbalka dhallinyarada iyo talada waddankaba gacanta ku haya oo aad isoo diga rogateen, annaguna aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa. aan dabadeed aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa dhallinyarada ay farax hogaaminayso intii ku soo dhawaada xisbiga kulmiye ku soo dhawaada leeyahay ku hadlaafka guddidii ololaha ee gobolka Togdheer kulmiye waa xisbi. Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey taageerayaasha soo doortay inay cududooda siiyaan xisbiga kulmiye. faraxey iyo saaxiibadeeda, waxaanu idin leenahay inaad ku soo noqotaan hooyiyiinnii horumarka iyo halganka iyo mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasaa leedihiin waanu idin soo dhaweynaynaa. kursiga waxaa geeya ninka ummadda isku haya Mujaahidka Maxamed Kaahin iyo Muuse. waa mataano, wax badan bay ku mataanoobeen, halgankay ku mataanoobeen. 7 sannadood ee Soomaaliland uu ka tirinayay xisbiga kulmiye waxay isbedelay. waxaad eegtaan dhismayaasha iskuullada waddanka laga dhisay, waxaad eegtaan dhakhaatiirta, waxaad eegtaan wadooyinka. qof kastoo kulmiye uu leeyahay inay idinkuna caawa saacaddan laga bilaabaa leedihiin oo mid idin ka soo horreeyey aanu idinka xaqiiq badnayn. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Aerial TV, Burco.